هذول يلا سود ويو طمان ملاحظة هي مرتدة كسوة قريب كشيء شركا قدوميها محكمة الصلاة موضوع ياشا وزير ده برلمان كي يقولتي ده انت كتشوكته أحزاب تقرن كه قدوميها شو ده اللي بدو يتشوكان وفتي إثيوبيا كم دي هي اللي بدو وزير أحمد شده يا دوما قبرها وزيرها الجديد كه وفتي كسر عضا ليبي ويل وهو قامنا يو قدوميها ليبي ويل أحمد سلطان وفتي كينيا كسر كم تهاي اللي بامك أما إم بي جا أريال أودينجا دبليسي أما إن تي سي أيه قاميسه أو أصحيح وين أو سومالان برايم مينستر كي هو جنب بيساو دمانتي وهم بسون وين يا كقريب قال كحفلة دل غفر أيه فيسكي كوباد إم جالا دبربا ما توها ما لوين أو تاريخها أو هذا كسومالان يجلس كأفريقيا iyadoo ay u goobjoog ka nahay furitaanka ballaaran ee lagu casriyeeyay dadkii berbera oo ay maal gelisay shirkadda DP World ee ay leedahay dawladda Imaaraadka Carabta waxa kale oo suurtagalnaa arintaasii ma aha oo kaliya dadkii la furay ee waxay ka dhigaysaa Soomaaliland dal hoggaamiya shaqada dadkaha noqdaana goobay mushtar oo u dhiganta Singapore ama Dubai mustaqbalka soo socda hawsha ee hoos qabsantay waxay kor u sii qaadaysaa horumarka dhaqaaleheena soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah iyo shaqo abuurka dalkeena waxaan la mahadnaqayaa dawladda Imaaraadka Carabta oo ku dhiirtay إلى أدونك إنت الله يجلسو ذلك إلى سوار الله يضع وقتها أي دولة بضن أي كهر المادين أو الدوفان على ذلك العيين إن أعلى ليس كريم دكتا وحسيق عرق بحث غيا سلطان أو أماريها دكتا دي بيوين أو أدبر غيدي عرائس كستا إيا عدادس كستا وكبير من دولة بشارنا هاي سلو تشوتيو إلا بلاوات اسمها آذي أدبر مهند غيا سلطان ديبون هي ما حد يقدر يعرفها وحرمها بغيا وفتي جاي ثوبيا وزير ده قانون يوفتي ما كسر على دوديان كسر على وحرمها قانون أو إنهم وشيء إلى يهين ضد أي نقد حيصه ولا شقين شار وراج إسلحقل هي إلى إسكاشلان مستقبل كان فوق أنت أي أنا كأمنا هاي labadan dal ee ilaahay walaaleeyay waxa kale oo ma hadlaya dhammaan macaamiisha dadka berbera kuwa gudaha iyo kuwa dibadda ma hadlaya ka dib inaga reer Soomaaliland maanta waa inoo farxad oo waxaan furiday kadib waxa sayna furay culays badan oo ah inaan u adeegno dalalka aan lahayn dadkaha ee u baahan in dadka isticmaalaan ee ugu soo horeeyo dawladda deegaanka Soomaaliya iyo Ethiopia oo dhan iyo inta ka sheysa xilkaas waxay nooga baahan mas'uuliyad culus oo ugu horeysa soo dhaweyn ilbaxnimo shaqo fiican waayo nolosha waa tartan dadkaduna way tartamayaan dadkada waxa qulay hirgelisaa marka la helo dadkad waqtiga ugu yar kaga dejin karta marabka ee geyn karta halka looga baha waa ta koobaad mirka qaaliya miridka qaaliya marka dadka laga shaqeeyay waxaa loo baahan yahay dad lala macaamili karo oo ilbaxa oo fufuran oo qofka yimaadeen baacmisaka uu ku nasto ee aan ku dayn qabana waa laga doonayaa waxaa laga doonayaa ammaan gaariga halka ka baxa dhexda maraya hadii uu ku banjaraa ma meel istaago alaabtiisa iyo dadkiisu inay ammaan ahaadaan hadduu sharci shay yaalo oo la yidhaahdo waa dhulkii ammaanka ahaa kartida ahaa ilbaxa ahaa ee wax laga iibsan karaayey markaasay tartan karaa xilkaasaa nagaa nuuyaan
distinguished delegates, ladies and gentlemen, welcome you all. Today we are celebrating another key milestone of Somaliland's progress toward this economical development. As we are inaugurating Berbera Port Phase 1 expansion and the groundbreaking of Berbera Free Economic Zone. وا مشروع وين هو تاريخي وحبذنا أتري دونا شعب الصومالين دون إثيوبيا با مركا وا إنفستمنت تاريخي ومالجش بدن وكبحي وأنا كنا دلهاان قيب عن كنا هاي مركا هجامينتا مدحوينها يدمان وزيرة يو قدوميها تشيرمان كا دي بي وول دمان يكون مهسيهين جارهان شعب إثيوبيا جودهانا دجان كصومالين دجان كأوروبا دي عفرت حق الحيتنا كفائدة بلارا مكيلن دور المشروع عن marka waxaan leenahay hay mashruucan horumarinta Soomaaliya qayb weyn ka qaadanaya waa economic investment waa trade facilitation marka horumarintana waa arin waaqi ah in la isku taageero baahan dhammaan region kooda laga taageero aad iyo aad mahadsan tihiin. Thank you very much your excellency. Gudoomiyaha xisbiyada xubnaha baarlamaanka iyo guurtida iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qaybshay munaasabadan marka ugu horeysa waxaan jecelahay dhamaantiin inaan salaamo una hambalyeeyo inaan dhamaantiin qayb ka nahay taariikhdan quruxda badan ee maanta qurmeysa ee u soo kordhay shacabka iyo dowladda Soomaaliland. Hambalyada kadib fariintii muhiimka ahayd ee dowladda Itoobiya waxaa soo jeediyey wasiirshada iyo wasiirka gaadiidka Dagmaw inaan ku sii dheeraado fariimahaas ma jecli. Waxaa kaliya waxa xusaya xiriirka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida gaar ahaan iyo jamhuuriyadda Soomaaliland in uu yahay mid walaaltinimo, mid soo jireen ah, mid wixii usoo kordhay Soomaalina iyo wax deegaankana usoo kordhay. Marka maadaama maanta wax idiin soo kordheen oo wax dhaqaalaha deegaankan Soomaaliland bedelaya uu soo kordhay, waxaan u aragnaa wax annagana noo soo kordhay oo maaragtay gaar ahaan dalka Itoobiya oo dhan waa dal weyn, laakiin annaga deegaanka Soomaali ahaan waxa wax u leenahay oo gaar noo ah oo noo soo kordhi weeyaan. Shacabka deegaanka Soomaalida anigu anada afkooda ku hadlayo waxay aad u jecel yihiin wanaagga shacabka ku nool deegaanka ku nool Soomaaliland. Inaan aragno inuu kasoo qabtay dhibaatooyinkii hore idin soo gaadhay, inaan aragno idinka oo waxyaalo badan oo Soomaalida jinsi ahaan lagu dhibaateeyo ama lagu xuquuqo oo ay ka mid yihiin colaadaha iyo dagaalka iyo dowlad la-aanta iyo wax oo dhan, inaad ka duwan tihiin oo aada muujisaan Soomaalidu inay yihiin dad xadaarad leh, ismaamuli kara, dimuqraadiya, runtii arrin aad iyo aad qalbiga annaga mar walba farxad u dhalisan tahay inaan fagaaraha idinka shaweeyaan jecelahay. Ugu dambeyn, waxaan diyaar u nahay inaan mar walba sii xoojino isdhexgalka dhaqaalaha, bulshada, dhaqanka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliland. Waxaan rajaynayaa in mashruucan maanta aan halkan u joogno uu qayb ka noqon doono koboc dhaqaale oo ballaaran oo aan ku kobnaan doono Soomaaliland, gaari doona geeska Afrika oo dhan. Wasalaamantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you very much, Mr. President. That was the President of Somali Region. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.